دمار هير سومالان ما تواحنو قادن قول هالك هو انت اي جب بلان بالبايهو سريع يوليو اوور كطالات وفربضان واحوو يان لقا فوريق يان اما اي لقو بيان ايان واحنا ما انتا كرسيقي قراها وكيل لدا شرق دون كيسي كو قول ايستي فراتون او ان بدان اي هو انتو كالدقا لانتاي اي كلا صوغة دي ويرر عير ايور نورا اي كالدقا لبي سنة اينو كرسيقا كو قول ايستو ما انتا وقودن باينسي waxa weeyaan oo isagu isku kala bixiyay wax kale iyo kuma garataan hortay muddo fara badan waxa weeyaan sida la wada socoteen ninka faratoon iyo kursiga shir gudoonka weerar aad u fara badan ba kala haystay ee nimanka uu intaayna lacag haday noqoto muruq haday noqoto maal haday noqoto balan qaad haday noqoto wax kasta oo ay isku dayi kareen way isku dayeen ee waxay sameeyeen inay mowjado fara badan kiciyaan xataa inay gaareen inay Ilaahay ka baryaan inaan ku guuleysan ninkaas nigalaashiina culay oo ragii markii hore halkan dabka iyo holaca ka bilaabaya oo ragii waxa weeyaan media uu soo fadhii jiray ee dhalinyarada wax ma garatada waxa weeyaan maskaxdooda yamaankooda ku ciyaaray qalday aha ayaa aan arkayay oo Ilaahay uu ninkaasi yaan ku guuleysanin nimanka uu intay maxay uga jeedeen ama maxay u diiday yihiin faratoon inuu ku guuleysto ee shir gudoonka golaha wakiilada horta waxay u diidanayeen nimankani ma rabaan inuu qof ku soo hadlo Soomaaliland qof reer ka sheegta qof beesha dulbandeelka degan sheegta ma ogolo inuu ku soo haro halka iyo Soomaaliland filinkana waxa ka dambeeya Puntland iyo waxa weeyaan nimankii waxa weeyaan afka duubnaa oo doonaya inay meesha dhufaysay ka dhigtaan markii hore qira Japan iyo waxa soconayn baan nimankan loo jilay musalsal baa la daawadsiiyay aan run ahayn iyo waraay rumaysteen run moodeen waxa la yiraahdo halkan waxa laga sameynaya maamul goboleed la yiraahdo SSC ee sool iyo sanaag iyo cayn iyagoo waxa weeyaan cayntaasi deemeel jirtay ma ahay iyagoo sool iyo sanaag iska sheegtay oo waxa weeyaan ugu cumaamaday nimanka waxa intaas ay go'aysa maamul goboleed baa la idin sameynaya filinkana waxa ka dambeeyay Puntland oo markii hore baa la yeen jirtay haldoorka iyo wax garadka iyo nin kasta oo dhaqaaqo oo waxa weeyaan kasoo jeeda halka iyo gobolka sool waayahay markay hadda ruun ruun gaadhay waa la wada socoteen in dhaawici laga jiray lacagtii lagu daweynayay cuntadii lagu bixinayay ambalaasadii lagu qaadayay oo ay Puntland ka jirtay sababta ay uga jirtayna ay ahayd wuxooga inay ku sii yaraad keysanayeen inay halkan wali maamul goboleedkii uu ka heli galo oo waxa weeyaan ay wali xaqiiday oo durbaankii loo tabay xusul duwayay sidaas oo ay tahay ay Puntland danteeda kaar ku weeyday danteedu ahayn dhulkan ay ku darsato waxa weeyaan xaq iyo Puntland shalay tolo waa ku yaafka furtay ee yiri waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud baa doonaya inuu halkan ka dhigo meel go'aan oo SSC la yiraahdo oo alla idin ma samadiido idin ma daraade waxa weeyaan halkeeda taagaro maamul goboleeda waa tan shalay cabaareynayay maalintii horena waxa loogu durbaantamayay in loo sameeyo halka maamul goboleed looga dhisayo oo waxa weeyaan maamul goboleedka intaasay waxa weeyaan daarood loo sameeyo waa ku ka hase ahaatay wixii waa isla soo gabaabsaday waa isla soo gudhay halka naamika waxa dooraysa waxa weeyaan oo dabac weyn kaga jira Puntland laakiin waa baan u suurta gareynin faratoon oo in fara badan lagala dagaalabayayna hadeer toole waa ka kursigi maanta ku guuleystay shir gudoonka aad iyo aad iyo aad waan ugu hambalyeynayaa waana ku bogaadinaya waxaan leeyahay xilka Ilaahay waxa weeyaan gacanta ku galiya ku waastro Ilaahayna ka dhigo kii ugu fududeeyay ee kartideeda iyo waxa weeyaan awoodeeda u yeesha iyo maamulkeedaba ee taasi waa qodob labaad baan doonayaa inaan ku yara darsado qodobkaasi waxa weeye nimayow baryahan ugu dambeeyay waxa jira dad reer Soomaaliland oo saati aan gudaha wadanka joogin oo waxa weeyaan Yurub iyo meelo ay lagu qaato oo carray oo istareys mid walba qolkiisa dhaxdeeda ku dilay oo doonaya halkay ka tageen ee aabahood ayaydood faamilkoodii kaga tageen inay hadana holac iyo dabka hulaaqaan meesha dadka arkaysan caruurtoodii ma joogto aag caruurtoodii ma joogto halkaas caruurtoodii joogta ay ku qaadata wadanka malaha waxa weeyaan nin kalaale oo dhistay oo sameystay hadana wuxuu doonayaa halkiisii inuu dab galiyo waliba kaga darane ama uu tahriibay ama waxa weeyaan isaga loo dacwooday bariyo dhan la bariyo la kaalay waxa weeyaan loo dacwoonayay oo khiyaamo lagu gariyay wadanka cayd buu qaataa kuma sharfana waa la cunsuriyaya wadankiisina wuxuu doonayaa inuu dab galiyo siraalo ya ayaan darada intaa leg hooyadii aabihii ayeydii waxa weeyaan faamilkiisii ayuu doonayaa inuu xabadi la tagto dhulkiisii uu doonayaa inuu balanbaliyo dadkiisii uu siriic la doonayaa anigu waa filinka aan fahmi waayey bal waxaad eegtaan nin kasta oo qabqabla dagaala nin kasta oo wadanka dagaal ha laga rido bal waxaad qiimeysan halku joogo ma joogo wadanka waxa weeyaan ma Yurub uu joogaa ama meelo kale uu joogaa dad kale adeegsanaya taasi waa taa
talabaad kale aan doonayo inaan bal hadda dhalinyarada reer Soomaaliland uga digo waxa weeye hortay saddexda xisbi hadii saddexda xisbi loo yimaado doorada halka dhigo saddex nin baa kala wata aniga saddexda nin ima kala xigaan waliba anigu xisbi xaakinka kulmiye siyaasadiisa iyo sidoo wax walo ma taageero kuma naajeer baan halkan soo fariistay oo aniga oo ka hadlayo oo maagayaan soo fariistay waligaa kama hadlin wadani waligaa kama hadlin ucud labadaas waxaan uga hadli waayay wax ila ima hayaan waa laba xisbi qaran oo halka jooga laakiin ka shaqada ay suka ay keenaysa shaqada ayaa suka ay keenaysa aan ka imaado mowduucayga inuu daadago waxa jira saddexda xisbi saddex nin baa kala wata saddexda nin kala wata hadii la eego beel ahaan nin nin buu dhash nin waa ida gale nina waa habar yoris nina waxa weeye waa sacad muuse halka marka runta laga sheego sacad muuse ka kale reer samatar buu ka sii noqda habar yoris ka kale muuse abdallu ka sii noqda iyadoo ay sidaa tahay ninka reer samatar ee uu ka soo jeedo jifada madaxweynuhu hadda ninka jifada madaxweynuhu ka soo jeedo iyo ninka jifada cabdiraxmaan ciire ka soo jeeda labadaa nin waxa laga yaabaa in nolosha iyo duruufaha u siman yihiin nolosha iyo duruufaha inay u siman yihiin inay bilaa camalka ka siman yihiin inay shaxaadka ka siman yihiin inay waxa weeyaan duruufaha nolosha oo dhan ka siman yihiin haye ninka reer samatar oo dhan ka kaalay hadda sacad muuse ka kaalay waa reer samatar waa jifada uu madaxweynuhu yahay miyay galaan madaxtooyada miyay kala shaqeeyaan lacagta miyay la qaataan may tusaale ahaan haddaba waxaa idin siinayaa nimayaho waxa meesha isku hayaan qabiile maaha sacad muuse iyo habeen yar isma hayso ciida gale iyo habeen yar isma hayso waxa weeye ciida gale iyo sacad muuse isma hayaan meeshan saddex nin baa isku haya saddexda nin danahooday u socdaan isumana keen dhaamaan haddaynu shacabka nahay nin walibana wuxuu doonayaa inuu jaranjarada waxa weeyaan adiga kugu sii fuulo in lagu dilaal xabada isu dhigto in markaad dhimato ee waxa weeyaan aad qaxdo aad balanbasho aad dhowto oo dhiigga ay kursiga ku fuulo dhallinyarada reer Soomaaliland waxaa leeyahay caqligu ha shaqeeyo bal si dheer oo fog wax u eega bal iminka ninka sacad muuse madaxweynaha muxuu ka faa'iidaa waa su'aale ninka sacad muuse madaxweynaha muxuu ka faa'iidaa bal ninka habar iyo waris muxuu madaxweynaha ka faa'iidaa shalay siran yahay habar jeclo maxay ka faa'iiday yah miyay habar jeclo oo dhani madaxtooyada la gashay sacad muuse miyuu madaxtooyada la galay ama habar awal habar iyo waris miyay madaxtooyada la gashay ciida gale miyuu madaxtooyada la galay ama garxajis maxaa laga faa'iidaa maxaa laga faa'iidaa waa nimayaho caqligu ha shaqeeyo aad baan idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.